shantii barkii subaxnimo ee saaka dabli hubeysan ayaa mar kale weerar gaadmaa ku qaaday mid ka mida fadhiisimada ciidamada qaranka somalilan ee duwleedka magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool ciidamada qaranka somalilan oo heganbe waxaa ku jira ayaa si adeg iskaga difaacay weerarka gaadmada waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isagu jiro dhimasho iyo dhaawac waruu aan si rasbiya loo xaqiijin karin tiladu inta ay leeg tahay kadib weerarkaasi lagu qaaday ciidamada qaranka somalilan war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee somalilan nuqul ka midana soo gaadhay xafiiska warqabadka ee gobanuho t v ayaa u dhignaa sidan ciidanka qaranka jamhuuiyada somalilan magaalada las canood waxaa weeraray kooxaha hubeysan oo argagixisa kooxaha argagixisada ee soo weeraray fadhiisimada ciidamada qaranka somalilan waxaa taageerayaa ciidamo kasoo tallaabay maamulka puntland kuwaasi oo si toosa ugu jira dagaalka saaka waxaa kaloo iyaguna dagaalka qeyb ka ah ciidamada la baxay khaatumo ayaa lagu yihi warkan qoraalka ah ee kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u sheeganaa beesha caalamka wadabada <laughs> jaarka la ah somalilan midooda afrika urur goboleedka iged qaramada badoobay iyo jaamacada carabtaba in dagaalka laas caanood ay iska kaashanayaan kooxa hargagixisa ah iyo maamulka puntland oo si aangabasho lahayn ugu jira dagaalka warka qoraalka oo sii socdo ayaa lagu hiyay dowlada jabuurada somalilan waxay ku suntan tahay nabad iyo horumar waxaanay ku jirtaa isdifaac iyo inay shacabkeeda ka difaacdo cadowga kusoo duulay waxaa kaloo aannu beesha caalamka la socodsiinaynaa iyo shacabka somalilanba in maamulka puntland ka abaabulayo magaalada garowe dagaal iyagoo qorsheynaya inay soo weeraraan fadhiisimada ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan ee jiida hore waxaana ciidanka qaranku ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan qoraalka ah dagaalkan saaka mar kale ka qarxay magaalada laascaanood una dhexeeya ciidamada qaranka somalilan iyo kooxda weerarka soo qaaday ayaa sababay in ciidamada qalabka sida ee somalilan si buuxda gacanta ugu dhigaan ammaanka guud ee magaalada laascaanood dhanka kalena ciidanka qaranka ayaa gacanta ku dhigay gaadii dagaal iyo maxaabiist tiro badan sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta ee sumalilan salabaan iyo somaali koore waxaana u dhignaa sidan ciidamada qaranka somalilan oo ku jira isadifaacida weerarada kaga imanaya kooxaha argagixisada waxa ay gacanta ku dhigeen maxaabiist dagaal oo isugu jira argagixiso ciidanka b s f ee maamulka puntland iyo dadka deegaanka oo lasoo qalday qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay xukuumada somalilan waxa ay siideysay maxaabiistii u dhashay deegaanka kuna dhaacumay dagaalka ka socda laascaanood eheeladooda ayaana lagu wareejiyay maxaabiistaasi wixii warare ee kasoo kordha xaaladda a ka taagan magaalada laas canood kala soco gobonima t v